joogtaan saaxiibayaal damacii guracna ee Itoobiya ay ku doonaysay biyaha Soomaalida in ay marka iyadu qayb ka mid ah nasiib ku yeelato oo muddo 100 sano ka badan soo gurguuranayay ayaa haatan soo gaaray ayaa la leeyahay meeshii ugu liidatay si kastoo Itoobiya isugu dayday Mareykanka, Ingiriiska, European Union-ka, Masar iyo wadamo fara badan ayaa ka soo horjeestay oo Turkigu ay ka mid tahay sheegayna in aan xuduudda iyo xadka Soomaalida ama Soomaaliya aan marnaba lagu xadgudbi karin isla mar ahaantaasna ay shuruucda caalamiga arrintaanu si weyn uga soo horjeedo. Si kastaba ha ahaatee, waxa muuqata arrintaanu inay ahayd arrin lagu degdegay isla mar ahaantaasna aan laga fiirsanin haddii Itoobiya ay doonaysay inay Soomaaliland ictiraafto. Waxay ahayd ayaa la leeyahay ictiraafku inuu soo horreeyo marka hore, dabadeedna waxyaalaha kale ay damacsan tahay ay u xubisii wato. Arrintan way la kufeen, wayna ku guuldaraysteen ayaa la leeyahay sida loo maareeyo marka la eego. Haddaba arrimahaasi aanu wax ugu ogaano ayaan barnaamijkan waxaan kusoo marti qaaday Professor Shafiici oo asagu muddo dheer barnaamijyada halkan nala falanqeynaya, isla mar ahaantaana diblomaasi sare ah muddo dheerna siyaasadda kasoo shaqeynaya oo xogwaal u ah. Qaybaha dambena waxaanu eegi doonaa fikirka la doonayo dhiigga Soomaalida in lagu barxo iyo nasabkooda loo gafayo ee la leeyahay waxaad tihiin oroma ayaa tihiin kaas oo hana qaadi waayey. Shacabka reer Hargeysa ayaa geeska u daray, nalama maqashiin kara ayay leeyihiin. Asalkeenu waa Soomaali, lamana gorgorin karo. Professor kusoo dhaweyne. Waad mahadsantahay Cabdixaafid, oo waa salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed inta dhegeysanaysa. My Remedy waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ahalkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. My Remedy waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. My Remedy waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download My Remedy app from Google Play or App Store. Waxaa saaxiibyaal soo noqon wanaagsan meel kasta oo dunida ka joogtaan. Professor oo soo dhaweynaya, marka hore maxaa kaaga baxay arrimaha ku saabsan sida arrintan beesha caalamku ay uga hadashay Mareykanka, Ingiriiska oo habeenkii xalay hal soo dhaafay arrintan ka hadlay oo yiri xuduudaha Soomaaliya waanu ixtiraamaynaa arrintan ka hadlay ee European Union ka horeeyaanu ogeyn Masar iyo wadamo fara badan, xataa wararka hoos na soo gaaraya sheegaya Eritrea inay tiri arrintan ka fiirsada Soomaaliya ee ha degdegnin. Soo dhawow. Bismillah. Arrintan dabcan Itoobiya qama xeerno ilaa hadda waanu ictiraafaynaa Soomaali kaliya Soomaaliland kaliya ayaa sheegtay. Soomaaliland shaci ahaan waa dal Soomaali ka mid ah oo ma jirto wax Soomaaliland, inkastoo haddaba dee ay khaatumo iyo awdar iyo aysan ayda lafteedu mid ahayn, laakiin gobollada waqooyi waa gobol kamid ah Soomaali kamid ah, waa gobol kamid ah Soomaaliya. Marka saas ayaa marka arrintan heshiiska uu marka horeba khalad u ahaa, ayaga keliya ma ahayne maamulo kale oo khaldamay ayaa jiray oo China iyo heshiis la galay oo weliba Puntland ka mid tahay. Marka taasna waxa weeyaan burburkii aan galnay oo nidaamkii wax badan isku khaldameen. Soomaalilandna markii hore la sameynayay cigaal allahu naxariiste, hadafkeedu maysan ahayn inay Soomaali ka go'da dalal duuniya inaan kala go'no unbaa arrintan waday. Haddana ay soo baxday arrimo badan oo sacad. Heshiiskani waa heshiis sida madaxda dowladda federaalka, dhammaan golaha wasiirada, madaxweynaha oo baarlamaanka horjooga, mucaaradka, qurbajoogta, muwaadiniinta gudaha, yacni cid kastoo Soomaali taabatay si fiicanna ay ugu falceliyeen Soomaali markii la gaadho midnimada iyo qarannimada siyaadada waa mid saxdaaday isleynayaan inacbay ujeedsadaa, waana wax lagu faantamo riyali. Marka arrintay ka istaageen, go-aankay ka istaageen waxay go-aan aad u wanaagsan oo cajiib ah, taariikhi ah, madmadow badan iyo durdureel badan oon lahayn xataa durba sharay oo hal dhinac loo jeestay. Waxaan arkay xataa nabadii nolol oo madaxdu ay leeyihiin wixii hadda ka dambeeya narrativeka la isticmaalaya dhexdanada hala joojiyo difaaca midnimada waa waxaad u wanaagsan. Cabdixaafidow, waxaa ka falceliyay sidaad sheegtayba
عالم كودن بقى في العديمة كي لغا تغو إيغا ويعان كو هاد إني ساو ديغان ميدوغ أفريقا ودن بقى وحي يرادين أنه يعني أنه وانكسور جيدنا فرقلين توحينا كعار ريان هدي أي فرانتو دل والبا إساقا دل كيسو وبقايا إني سي فرانتو تركيغا إيا أوأي سي ميدوغا عالم الإسلام ودن ميدوغا عربتا marka iyo kooxahan kale oo galbeedka oo aanu aan ugu yeero laba wajiilayaal qabaaniintoodu aan soconin markay doonayaan qaanunka caalamka jabiya markay doonaan cid doonaan ku fuliya oo keentay dhaqaalaha ay galayaan inay dalalka ku dhiiradaan inay dambiyo galaan maadaama ay sameeyeen kuwa kale annaguna waan samayn karnaa darteed oo ficilada ay sameynayaan darteed ay dad badan dalal badan loo burburin doono dambiyo loo gali doono laakiin annaga intaan quseeso markaan dambiyadooda ka tagna sibay hadda noo garab istaageen iyagoo ku xumeynaya khilaaf ka dhexeeya Ethiopia, China iyo Russia iyo adarteed aad bay ugu mahadsan yihiin Ingiriiska, safaaradda Ingiriiska halkan iyo Mareykanka ama midowga Yurub dhammaan say ugu celceliyeen oo ugu noocsadeen way wanaagsaneed laakiin dadka anigoo kale la mid ah ee ila mid ah level kale waxaan u eedeynaa ma eedeynayo Ethiopia waxaan eedeynayaa internationalka super powers ku hadayna ayagu ayna gelin lahayn khaladaadka hadayna ayagu shuruucda caalamka aysan jigin lahayn maanta lagu ma diiradeen yani waa ilka toofaar lagu sahaystay hadii dadkii role model ka caalamku u ahaa oo value iyo adduunku markuu isleeyay oo la yani adduunka badbaadiyay shuruucda ku sameeyay hadii ayagii ay jibinayaan marka waxa imaaday oo aan anigii dad badan ugu xaraabsanahay waxa weeyaan inay ayagu markii la arkay ku dhiirratay Ethiopia inay dhulka naga sheegato marka sharci ahaan Cabdixaafid oo waan u mahadcelinayaa markii khaladka laga tago intaan ku weeraya ayad ku filan inay naga garab istaagaan riyali waa taariikh anaguna abaal waan uga heereynaa leena waa waqtigii noogu daraa oo dhanaaqa markii la sheego haddana waa in way mudan tahay waqtigii naga garab istaageen baa waxaas oo dhan aan ku ilaawi karaa marka waa hadal miisaan la marka hadalka marka xaqiiqadu waxay tahay Cabdixaafid oo caalamku waxa uu yaalo UN ta adduunku sidii hore ma ahan oo deen lagu ma noolo waqtigii la waasanayay charter waxa jiro article-ka labaad oo maal loodna sheegayay markii lagu dilayay dad diblomaasiin caalamka lagu dilay oo khalad ahaa anaga markaas ayaa aan xuskaneynaa qodobka labaad faqradiisa afraad oo interference the non wuxuu leeyahay principle ka waa non interference in aan la faragelinin in international affairs of sovereignty laakiin marka waa member isku dhamaan waa inay international ka ay ka fogaadaan treaty inay isticmaalaan political territorial ka ayuu leeyahay laakiin hadda tan xuseeso maadaama ay isii la hadda hadday adawta ciidan keento qodobkan baa qabanaya chapter-kan labaad faqradda labaad laakiin waxay isticmaashay agreement khalad ah agreement kan ay isticmaashay Cabdixaafid oo waxa qabanaya Vienna Convention ay qabanaya qodobkiisa 42 43 oo agreement sakhrad loo galaayo dal kale qaranimadiisa dhulkiisa lagu barneysanayo ama si walba oo agreement khalad ah hadii ibn madaxa inta xog loo qabto waxa sax la yiraahdo si walba ama loo hoos galiyo waxa mamnuucaya oo ka dhigaya invalid waxa ka dhigaya Vienna Convention laakiin professor kan xagale hadda markaan eegno arrinta ku saabsan saxiixaanu dadku isku fahan ma aha waxaan leenahay hoosta ka hareerno madaxweyne Muuse Biix Cabdi asaga tagay jigjiga meesha la yiraahdo Hargeysa ardi sababa asaga tagay doonayeen inuu arrintan soo saxiixo bulshada la wadaagay oo yiri go'aankaas aan soo saxiixin inkastoo ognahay warbaahinta Ethiopia in ay qoraalkii ka soo baxay ay sheegtay oo kaliya inuu ahaa in ay ka fiirsanayaan daraasad ka sameynayaan bahsi ka sameynayaan arrinta aqoonsiga ku saabsan meesha Muuse uu ku dhiiraday inuu yiraahdo intiraaf baan ku badalanaynaa dhulkana badana waa kareynaynaa bixin mayno oo bilaash ku qaadan maayaan haddaad eegtid sida caalamku arrintan uga hor yimid baasha caalamka uga hortimid wadamadan sheegnay ugu waaweyn yihiin ay uga hor yimaadeen sidee ayay arrintan u hirgelin karaan baan isleedahay Ethiopia ay u hirgelin kartaa damaceedan haddii caalamkii ka hor yimid
aragtida adigu aad u maamaxay wal xafido inuu muusa musabbihi inuu saxiixo iyo inuu saxiixo gudoomiyaha gobolka banaadir ama uu saxiixo JT was commit no different wa waliba isagu dambiye kale ayuu galay oo dabcan meeshii maamul dhan oo dad dhan oo Soomaaliyeed ayuu leeyahay isagaaba dambi loo haystaa wa waxaan ka hadlayn Cabdixaafid oo waa Soomaaliya anuu kama hadlayo dhul kama hadlayo Suudaan iyo meelihii marka hore Eritrea oo badi ay doonaysa kama hadlayo waxaan ka hadlayaa waa Soomaaliya Soomaaliyana waa Soomaaliya waa la yaqaanaa xadkeeda waa la garanayaa marka waxaan kaloo qofku iska sheegta waa laatan ka jeclaaday layaankii libaax ba jooga laalays nin baa wuxuu iska jeclaa inuu libaax dilo marka uu been badnaa oo markii la sii yimid reer kale isagoo u faantamay nin baa wuxuu sheegtay laba libaax baan dilo halkaasaan ku dilo reer kale ahaa waliba waxay ka dhacday waqooyi meel uu ka soo jeeday ninkan muuse biixi markaasa wuxuu iska dabcay heerkiisii uu amaano markaasi warana libaax baan dilo xagga laalays laalays baan ku dilay markaasa waxa lagu yiri laabtaad ka jeclaatay laayaanka inaad laayaan noqotay libaax ma jooga laalays marka ninkan wuu iska jeclaaday inuu dowlad noqoto meesha ku yaalla waxa dowladda waa garta shafici professor laakiin waxa idu qaado hal mar idu qaado hal mar idu qaado mawduuc inuu naga noqdo ma rabno soomaaliya laba intiraafsana iyo dowlad ma ahan waxaan rabnaa hantida ummadda soomaaliyeed ama ha joogaan somalilan ama baydhaba ha joogaan haddii ummad kale ay damaaciso inay ummadda soomaaliyeed ay arkaan waxaanu xalkii awoogood inuu yahay ayaga in lagala tashto ay tahay lagala fariisto ay tahay dantoodu ay ku jirto ummadda xoolaheeda aan la boobinin ujeedadu saas waaye marka somalilan iyo koonfurto isku duuban ayaa aan oo weli kala bixinin oo aan sharci kala saarayn jirinin iyo somalilan weli aqoonsanin oo sharci ahaan soomaaliya ay ka mid tahay somalilan marka dhinaca sharciga laga eego inkastoo ayagu ay sheegeen inay ka go-een hadda waxa laga hadlayo waa wax la wada leeyahay ama barbara joog ama baydhaba joog marka si guud ahaaneed oo danta ummadda soomaaliyeed inaan ka eegna rabnaa ee soomaalida dhexdeeda iyo waxyaalaha naga dhexeeya arrintu waa ka weyntahay ku socod cabdixaafidow weli waan ku taagnahay anagu somalilan owdal ma aaminsano somalilan wax la yirahdo sool ma aaminsana weli taasaan ku taaganahay waa dal waa meel ka mid a soomaaliya midnimaduna qofka tusadoodina qasab ma ahane dal kale waa inuu sheegtaa dalka soomaaliya iskale dadkii iskalahaabaana diidan waa tan ayna xabadu ka dhacdo isku leeyay marka shaqsiga isaga u taallaa somalilanna dabcan ma matalo ashkaas yar oo cunsuriyiina marka heshiiska saan sheegayba ma uusan ahayn hesii waa yani waa inuu jeedo saxiixay biixi inuu saxiixo waa isku mid waxaan u geystay keliya wuxuu bixin waayey mushaaraadkii ciidankii waxaanu bixin waayey marka waa loo yeeray marka isagoo aan lahayn ajenda ayuu iska tagay meesha wuu iskana saxiixay laakiin wax horumuso socday maysan ahayn waxay ka faa'iidaysatay waxay istiriy hadday hadda midoobaan waa u dhammaatay laakiin hadda kala qaybi wax u ballanqaad marka jeebka loo buuxiyey wax laga tasharay oo horey loola sii tasharay shacabka ama xataa madaxda hadda joog somalilan maysan joogin way arrinta ku saabsan cunsuriyiin inay ka taliyaan somalilan waa ra'yi adii ku gaara waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo aad xogogaal u tahay ummaddan soomaaliyeed isku jinsiga ah ee gunta geedka salkiisa markay noqoto qoyska qura ah ee uliya diirka ah weli ma aysan dhicinin in dhiiggooda la barxo ama ummado kale ay sheegtaan ama lagu daro haatan waxaan maqlaynaa barnaamijka oromaynta soomaaligu weligu wuxuu ahaa mid iskala weyn cid walba cadaan iyo madow carab iyo ajnabi waxay doontaan soomaaligu waa midka keliya ee mar walba dhiiggiisa soomaaliga ah uu cid walba ka sarreeyo sharaf iyo karaamo leh hadduu barbare joogo iyo hadduu hargeysa joogo iyo hadduu buuhodla joogo iyo hadduu joogo baydhabo salkeedaba mar walbaba mashruucan oromaynta ayaa ka dambeeya muxuuse daaraya ee ummaddu diiday wallaahi mashruucyadan waa isku mid anugu waxaan arki jiray kuwa soomaali oo barnaamijkan ka horreeyey oo hadda suldaan hoole iyo waxaan la sameeyey oo dambe anuma aaminsanay irir soomaalahan laakiin waxaan arkay dad soomaaliya oo dibadda jooga oo kabtan ayuub uu ka mid yahay iyo daahir cali soog iyo rag kale laakiin labadaasaa ugu caansanaa oo soo bilaabay inay cadaawad naga dhexeyso soomaali marba yara dagaalantay
كدب دكو قبيال مسجرين أريما لصو أبابولي أو بضان إن لغو مالغلي لو سماري عيادة كالفوغيني سي أو إن بضان سماري سي إن محيالها ميلها لغة حضو تتقبو البابا إيقرانا يان كي كلان لي حسي لكن ريالة تيجا براتيكال ما كي ليما دو مغدشو أما بوصا صلى الله أما بقى اللي تغو كدا إيقا كي مديهين مالك عارين تان تنغو دبسا وحي دبس عطي هذا إما يوبان لسالح أي هشيس كان إساف قارب كهالو شاقي iyo ir samalada way isba bad socotay oo waxaan ka mid ah dadkii lahaa in looga dhigo Soomaali in la kala qaybiyo la abuuro cadaawad cusub waa wixii media ka timaaday oo haddana practical la doonayo dadkii in la culaysiyo waxaan aad u soo dhaweeyay in jaarka integration ka iyo isdhexgalka in waa wax sax oo markii gumaysiga lagu soo diray walaalnimo aan u baahanay laakiin ma ahan macnaha in nin walaalkay oo mid ahayn la yiraahdo mid matiin oo calaad la dhigo waxaan aad ugu faraxsanahay gabar Soomaaliland oo dhigaysay aniga in aan in loo culaysiyo daarood oo la yiraahdo waxaad tihiin orobaad walaalatiin waxay caab ku tahay oo yacni wajiga wax ku tahay jinsiyadeedii iyo kaab wixii dadkii hore marka shacabka Soomaaligu soo jeeda wayna diideen waana wax lagu faantamo oo tabaan waana laakiin waa arin dhici sawday ma ahan in hadda dhici sawday ma ahan waxa la socodaynin laakiin meesha nala gaaray iyo wixii sabab ay ku jiba wixii sabab waxa weeyaan siyaasiyiin la sameystay oo anaga cadaawad iyo bulshadeed madax dhigaya iyo dad media aan la kontrolin aan la daba soconin ajendahooduna inuu yahay in ay cadaawad abuuraan oo anaga kala qaybiyaan taas ayaa waxay sameynaysaa taasa waxay siinaysaa waxay siinaysaa mataqaana platform cadawgu ugu soo galo dadka marka loo sheego cidan cadawbaatiin marka gumaysu sidiisu saas ugu soo gali kara hadda waxay heleen meel ay ka soo galaan inay soo galaan dadba u sii salaxay laakiin professor marka dhinaca kale ka eegno dadka wada arintan qoomiyad kale oo iyo wadan kale isku jinsiyadiin iyo isku midbaatiin marka la eego waa shakhsiyaad fara ku tirsan bulshada inteeda badan xataa dadka siyaasiyiinta aad sheegaysid qof inta meel soo istaagay yiri oromaanu nahay iyo amxaaranahay habeedaatee soomaaliya ma jiro dhowr qof oo arrimahaas waday maalmihii lasoo dhaafay oonu arkayna warbaahinta ka hadlayay laakiin markaad aragtid dadkii ka hadlay warbaahinta dhalinyarada soomaaliyeed ee gudaha joogta si adag bay uga hadleen waxaanu nama qabtaan bay yidhaahdeen si gobonnimo leh oo hufan bay uga hadleen waxaana muuqata si kastoo siyaasadaha loo kala qaybsan yahay ama loo kala daadsan yahay ama gub jabtay Soomaali ay u noqotay inkastoo aan marnaba guun ahayn haddana Soomaalidu diinta iyo Soomaalinimada in wax aan laga soo mari karin ay tahay baanu arkayna marka ma la oran karaa wax aad u yar weeye oo aan hana qaadi karaynin marka loo eego inay hana qaadan ay adag tahay ilaahde marka loo eego bulshada Soomaaliyeed meel kasta joogto sida weyn uga hortimid ama xafido inaan khiyaal iska dhaadhicinno right arintan la soo waday oo media laga soo waday oo qof anaga ay waday Soomaaliya aad u yar saameyn bay yeelatay aad u weyn oo laga dareemayay siyaasadda nada laga dareemayay media waxay dadku hadlayaan ayna u baahnaad inkastoo hadda ay bilaabmeen dad aqoon yahanna oo dhahay arintan mustaqbalka yani jiilasha soo socota inay soo gaarin aan soo gaweyno laakiin way saameyn bay ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed in gobonimadiisa darteed ayay wixii u hirgeli waayday marka hadda aan tan soo noqdo anagoo aan xadad kanagi aan haysanin ciidankanagi uusan xoog lahayn ciddii anaga noo hoosaasiso oo arrintan Soomaalinimada iyo midnimada anaga ciddii noo hoosaasiso anagu ma aqoon in si loo habbo ama la fududeeyo qof cunsuri ah oo anaga rabtay inaga ah waa ku maqla marka siyaasadaha ka saaray waye dad waxa jira eeleh gabagabadii dad waxa jira leh oromadu waa dad muslim ah oo anaga kala ah wax walba aan wadaagna haday muslim yihiin muslimka waxa diintan sheegaysa inuu noqdo mid afkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo xaafadahooda may joogaan maxay anaga naga soo doonayaa arrintan oromada iyo soomaalida iyo afartaba aqlu xumaa haysa ma ahayn waajib waqtigii gubaysiga markii lagu jiray qofaltii wada ahaayeen dhibaato ay ku wada jireen waxaad baa tan dhex
دیگری وقتی تیگری گایا لح دیگری آن لسکو دیگری و رحی گود بیو حی هد حد که سومال بیلی میتوبی قبیل خلوی قانو قبیل درت کمی دلوی قانو گوره ایا و حق نعیق دگال و حق نعیق ردامو آل دوری سومال دل صوصیو و حق لوی جرتی دگال کلا و حق نعیق حقن ترین حق عیسی عفرتی عیسی عفرت الله سودکی و مشی لحای لگو سودکی و ولی بلای رحمی این دولت دوستی نس اوت و لطوری این ترین کبیر عن لگو سومری و قبل کسیتی و مکه دعوت داشت سوال آوری تقریبا حیصلیین اپلی مدام و یهار چیز لاها و اگه سیاست داری هر انسکسی و تو و حیات سیاست دارم مشغول سوماری آماده اینو مشغولی باره ای بارگ بدن اینو مشغولی سوماری دا سئ سنبله کن که اون دنبال سوال بررسی لیه مکم سومالی داری آرامده از مشغول سید کنار آرامده سلطیشین و وقتی دارش بسکو ایمانی کوی مادی عتق آرامده ای آرامده کاتیو پررلوی بین دقت سئ سنبله دم عسل دقت و که روسیه لیه مقر علی می ماهانه اتودیان کل حیل سلاس ایلا من گستو باز که وقت در آلمان، لکن و حکمی در عدوده و وحی دنیا هم بد سومالی آدم بین قاتان سیدون طبعا نقطه سومالی دی تو بیچوت دمان و فکم ولی و حکمی در کنها تیر سومالی دهیاتی و حکرانه یان میله هانشگی و هدورم ولالند دهیان میله هانشگی و میله دایولی این عبدالحمد رو و هانشگی و عیسه و هانشگی و بره و داد کل کدر و حک و حکر لکمی در بمباس مشلی راه دو مرکه آریم و حویان داد کو انتا disinformation که بحینه سه حدی آن حقیقت داد که لطسین داد که کوادر تو ایسن هدلین و این لطسین حقیقت داد هن نقاط اجند عصب و حکم کل وجوهی هن نقاط فرین پولس ایتوبیا مثلا قرار مهم دو حیطهای سومالی دو این حیطهای سومالی میاد لکن نگو یه بطن نگو ای مقدس تای بهت کس تو اسکوت ایتانا اینو خا اینو لودن یهای لانا تلاوت لگه قاده اینه نقطه می پرکتیکالا اما نقطه می دهیم اما که اتفاقا قانون که کانن کلیه و حالا لگه شرکی متقانا می دیا و حالا که این امهارا و عنصری اون است نقانا آرده هیی سومالی دو تک توک که قیل سام ها کلاهی قبلا کردن اگزکتلی محی قبلا کردن مکه تاسه مهمی لگه جواب عبدالحافظ دو اگزکتلی محی قبلا کردن آنگو هدی اینترنشنال لوگی ادون که او بربری او سرعن وای اتوبیس که حل نشده هدی لوسوجیت سر این فدرال نلوقی بی آن رال که هن بطل ایلا حد که اتوبیو ول تغییر هدی آنگا 4.5 لوقی بی او این کمیت متین نلیجی annagu maxaan qaban karaa ayaa muhiim ah marka waxa weyn abdahaafid oo farriintaydu waxay tahay in dadka kawaadirta ahlul xal wal aqdi dadka dibadda loo jooga iyo dadka gudaha jooga oo fiyo oo wali la khaldin in waxaan qaban karna ABC ay dhaafto af oon dhahno exactly waxaan qaban karna oo ayna aanay diblomaasiyadu ay socoto leena wax walba marka ugu dambeysa ku dhamaadaan waan wada heshiino way practical marka aad wad leeyshiin saxafka waana pressure aad taari kartay jirta oo practical ah way way dawdiyal waxa xusid mudan markii ciidamada Itoobiya ay hormuudka ahaayeen ay dalkeen soo galayeen ay hormuudka u ahaayeen ra'iisul wasaare Geedi Cabdullaahi Yuusuf ee تعديل لكي سيدات كي مرخاتيها هنا اي نوليهين اي جوغان اي احنتا جوجوكو واحا داتك نينكا تيك توغا كهالي يوحنا مالين اي الصواري فرابضان با تيك توغا كجرة كواس ايا وكا كفران بروفسورة وكومة العلنية داتك مركلا ان اتوبيان كوا مسلمين احنا المسلمين تقولك ووذليهين ان اتوبيا اتوبيا وي صوماليين صوماليين وي حوحين اسوو قدبارا وحصلت عمات سنتي